بسم الله الرحمن الرحيم. دمان وربعين تسبن سبن يدقي سياش وربع دو ما سيهن سيدا أول بعد ذي نوع أحد وحانو آوى قراء مرتين وقوع اللبان محمود نور ونو سؤاله نخو الدين دونو أرمي وقود البيي يشروع دي غوانين تي وحي سوق داي كوساب سنة أرمها كورونا فايروسكا محمود كوسادو وربعين تسبن سبن مركله وأنا خلاص ما أدري إن مركز توقيت جا قالي جا يا دكتور سوماليا ده سين يسيد يحوجها أسبوع إن لو ده يسيد مركز هرب بالورب حين نجسي وحياله وجود بيجي هدي عن لهاي دقالة هدي عن لشروع هدي من أول بعان لهاي وحي وجود بيجي أرمها كورونا فيروس مركز هرب بالنوجد لو حالة بسيطة أي تاي دقة وصورتي دمشق بالمركز هرب جوال كاتوقيت من الصورة بالحالة دي سجود نوروا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تنوين السلامي آذيات بني يما هاد علينا إياه باهذا صحفة سمين السرن وحان إليه هاي سودة واذا وغورين حان ربا قودة حان إنا نوها الله كوفيد 19 أما كورونا فيروس ما أنت كليا دمشادي ودنا كمرايسان كوحوغاري كون إلاو بقول إلاو أتني أفر قف dadku saameenku yeeshana waa 300 kun bay ka badan yihiin waa mareykanka oo dhan hase yeeshee waxa waaye dhibaatada ugu weyn haddii waxay haysataa gobolka loo yaqaano ama gobolka weyn oo New York gobolkaasna saameyn buu ku yeeshay hal gobol unbaa maaragtay dhimasho hadda laga soo sheegin oo Wyoming taas ma ahan inay ka badbaadaan dad xanuunsan waa jiraan cudurkan aad buu ugu faafay wadanka Mareykanka Mareykanka baa hadda adduunka maaragtay ugu sarreeya cudurkan maaragtay sidoo ugu faafay dunida oo dhan haddii la isku darana waa 1 million waa kasii badan way kasii badan tahay intuu maaragtay cudurkii gaaray taas unbaan maaragtay ugu baxaya gobolka Minnesota dhowr 20 qof baa ku geeriyooday ilaa 900 oo qof bay gaaraysaa dadkii maaragtay uu ku dhacay cudurka COVID-19 أبدا ما سنتهي محمود بل سيدا كلاب بل وربحين وحن أغسي سوحي عليه سوقر لي وقاران قبل كان من السورة وكسر سنة شروع دا دبقى سيلو غاحة كما يوفافتان كأدركا يووليبا تقاليه سيدي قعانتا وحلو ودي سنة لها قاران استيتكا وحي عليه وقاري تلابون كار مطلع ورأي سبحانه ودكينا نوغيتي دكي دكين قبل كان من السورة Governatorati Mwalds, Biri Galabti, Tudawadi Galabnimo, Bushir Jaraid, O Sanat Ukabanjiri, O Loyaka, and State of the State, Handa Jena in Inu Hugasaro, Arintan Coronavirus, Iyo Araktidisa, Iyo Rajidisa, Iyo Hali Marate Logor Tigilaha, and website O Hadestan U Asakuda Waki, O Logafi Sankaro, Elo Samen Kuyashi, ICU iyo qalabkii iyo wixii oo dhan loo baahan gobolku waxa laga heli karaa shaashada nn.gov/covid19 dashna kuma jiro waa covid19 taas haddii aan uga baxo waa Britain insha Allah toddobadii habeenimo markay noo tahay gobolka Minnesota waxa laga daawan karaa TV-yada waxa laga dhageysan karaa raadiyaha NPR ama Facebook ama maaragtay qofkii Somali TV meelaha kale ka fiirsanayo waxaan rajaynayaa meel walba maaragtay la soo gelin doono insha Allah qodobka ugu muhiimsan aan maanta caaw ka wada hadli rabno waxa weeyey arrinta dhaqaalaha duqa magaalada Jimcada wuxuu ku dhawaaqay magaalada Minneapolis inuu $5 million oo deeq uu gelinayo dadka danta yar $5 million xagga guryaha ilaa $2 million iyo googa buu ugu talagalay lawa milyan iyo xoogan wuxuu ugu talagalay ganacsada yar khaasatan kuwa ku yaala xaafadaha ay soomaalida ay degan tahay Cedar iyo Phillips iyo meelahaas oo dhan sababta ah waxaa weeyey dhaqaalihii horay oo gobolku soo bandhigay ganacsato badan baa maaragtay ka faa'iideysan weyday saa darteed waxaa waayey wuxuu soo diyaariyey barnaamij ama qofkii haysto sharci ama sharci uu haysan muwaadin ha noqdo ma qof oo maaragtay warqad dadkan oo wadanka joogo sharci la'aan ku joogo ama undocumented in loo ogolaan doono
شن كن إلا طبون كن جناسي وسامين كوي أشي كوفيد 19 أسحوها دوقة مقالة دو كل واقعي ومردو دسك لوسو في دين دونو قفل بحان رجينا يا إنو كلاسو عن دون عرنتاس منيابلس دوت غاف منيابلس مين دوت غاف ومردو سو دجين دونتو لعاكتان وديق وربالعان وحدو تين لو عسينايو ما لها ريمو و 0% forgivable معنى هذا هو دب ومسوع علينا يسيد قفل قاعدتو لعاكتا سنتكون أما طبعاً سنتكون لوغو تلقالي هديان أقود بو قبل كمينيسورا مركي أوروبا وكور هايسين صدون كميليون أقوه الرئيسي وأن أقود تلقالني مقايدها أما ديكيركا أما بقارها ميلاها فوراً وما عرفتي دتك كاذي كان عنتذك يبسدان كافي هدين نغطو مقايد قوبها صدن إنا الدلبان كلاين لا صدون إيشانكون لعاكتا شيتنا بقولكي بكنتم بالغو عافينا يا ربنا مالها إلا لحظة بلود أغوه ريسان لعاق لغا مرغو سادر تيدو حاوي قفكي كفايدي سنكرو وحو أتي كراها يدها و نان بروفيت كا ABC و سيدر كتال 19 يو ريفرسايد اسكويس كيدا هايد داس بمارتي سيتوس ولحريري كرتان أما هايدا بدن و ميلا بدن كولي يالو صدح إلواتن هايدود بفرصد دا سلسيي إنا دادك أوفو زيان فين غالاس دولو دا وسو قادن لهايين وقد دنبين عرينت حق قبل كمينيسورا غان عصدتدا ومارك تكشق يستو ديكير صدن ملين وقارع ما دام اللوغو تلقلين فرنادان عرورت مارك تدادك كشق يدوكام مدا أما سبتالة أما دادك وايلك إن عرورت ودكو هايان سيدا درت هذا حالك عصد إنا يصير فرنادان وحالة سي بيت أما جرانت أو شاني تمنكن هدي أتسنتر لاذا هاي هدي أتقوري إيال كوهان جرتي إلا أفر كوني إشان بغول تاسيتنا وحالك راتسن كرا think small كل ورد حنتا سويني سوق جارتي شروضوين كي يوحي لغير ربي ويبسايت كودا لغي هلايا مركان أقود بفدراليغا برنامج آد كودانين أيان يسوي دينين هو ها PPP معناه ذو هاو Paycheck Protection Program والعادة سيتنا بقول كيف تدعات نيشان شقالات هده كل شقين أيان العادة سيتنا والو عسين أيا دينا هم بالووسين أيا مخلوقو ريسو والعادة لغا سوقاتن كرو SBA Small Business Administration والعادة برنامج دور بقولو بليون أو دولار لوغو تلقلي كان عصدتها إنا يشقه ده وصي وطان مركي لغبها مرحلة دان هاد كجرنو سادرت هذا وقصب إنا الدتك معرفتي كو شقينا يي داما تشيك ياد وقوريسي و unemployment يسود البنين unemployment كان هاد دفتان وحالوفو الدتك معرفتي إسكو دو شقي سنتي يعني إسل ماما هدواجي هوري وحام رجينا قبلك من السورة إن النظام كاسي دسوفي عن سو أسود دجيان أسبوع سوص عضو مركان كبحو مدى معرتي قناع ستادة وحان رابدت كيان اوغي سييو دقاليه لوغو تلقى الستيمولاس باكيج او لو يقنو economic impact payment كوني لوضي بقول او دولار وحالوغو تلقى الشخصي هدو قفقي هاي إلا تدواتنيشن وحي كسي سوكيان او تدواتنيشن إلا بقول كون جارا يو بقول كيو حالغا ديماشن دولار سيعاشن يساقالكن مركي جارتو شين لغو مسيينايو أما قويسكا بقولي كنتون كن قوفكي معارتي دخلي قصوغة لأي سانة فيه gross income adjusted gross income ماروكا أخي داد بارون حفيريان لعاكتا دان يقرايا لكن قيد كميد وحاقو قرون adjusted gross income واتاسو عينا كفكرتان مركي حفيرينا يسان ورقضاء تاكسويتانكا بقول لكم تكون وحي كهوسي وحال سينا يا لبقون اي افر بقول عنو كستان وحال وو قول يهي شم بقول الدولار عنو كستو عدق معارات المسؤولات كتاعي شم بقول بالوو سينا يا ما انتو حان روينا الوغي سيو دتك ووايل كا SSI دقاتو كوني لوض بقول وحال سينا يا سيدي معارتين الوقت المامي وقت يورو حيدا يومين عشور تحريان لو مبعنو ان العشور حريسان ما دام الدولد هي توربحينت ان تشيجين ان يسودرتو اما اكاونت ينوشبتو قفل بوويل
lacagtiisi oo SSI-da gooni waay saameyn kuma yeelanayso 1200 oo gaarna waa loo soo diraya. Taasi taa maaragtay waxaan rabaa dadkii inay ogaadaan ka faa'iidaystaan. Ugu dambeyn qofkii waxaa loogu baahan yahay inuu canshuur xareeyo hadduu xareyn jirin uu hadda rabo inuu xareysto. Yes, qofkii waxaa la fiirinayaa qofkii xareeyay 2018 ama 2019 sanadkan qofkii xareeyay ama sanadkii lasoo dhaafay. Haddii aad horey u xareyn ilaa sanadkan aakhirkiisa lacagtaas meel bay taalaa, qofkii ka faa'iidaysanaya waa inuu canshuurta xareeya. Waxaa dhici karta qofkii inuu shaqaysan jiray daqli yar oo ilaa 10,000 qiyaas ahaan, sharciyan ahaan qofkii hadduu sameeyo 12,000 wixii ka hooseeyo lagama rabo inuu xareeyo canshuurta. Laakiin hadduu xareeyo dad wax weyn bay u faa'iideynaysaa. Hadda haddaad xareysid 2019 ama 2018 waa la hubaa lacagtaas in lagu soo shubaa. Dad badan baana weydiiyey direct deposit ama accountigay kuma qorno canshuurtii aan xareyn jiray, sidee baan arrintaasayta maaragtay uga faa'iideystaa? IRS-ta ballanqaad bay samaysay, waxay samaynaysaa meel oo internetka qofkii u baahdo inuu gudbiyo accountigiisa siduu toos ugu heli lahaa lacagtaas. Usbuuca soo socdaan ka filanaynaa, waxaan malaynayaa baaxda 77 baa inla socodsiin doonaan shabakadaasayta oo hadhowta informationkiina. Sababta waxaa jirta dad badan oo hadhowti rabo inay inaga faa'iidaystaan kuoranayo lacagtii baa inay soo socotaa, oo runtii danaynayo in adiga kaa faa'iidaystaan. Mar walba taxadar baa loo baahan yahay. Qofkii ballanqaad oon jirin kuu sameynayo waa dad oo tuugnimo u socdo, iska ilaaliya. Taasaytana waa muhiim qof walba inuu og yahay waddanka Maraykanka informationkaada qof kale gacanta hadduu u galo sida rabaan bay u adeegsan karaan. Intaas baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadkana ugu faa'iideeyo wixii qofkii su'aal qabo. Okay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamuud Nuur oo isagu arrimo badan in la wadaagay. Haddaba ciddii su'aal qabta, gaar ahaan dadka ku nool statka Minnesota, Star 5 baa taabanaysa. Star 5 dadka ugu horeysay mulkina ma arko. Waxaa ugu horeeya cilaaq caaqilka. Okay, waxaan cilaaq baan kuusoo saaray caaqilka guud baa ku-xiga nin maxamed daarad la yihahda ku-xiga. Okay, aa soo saaray marka qofuf soo saar ninka la yihahdo qof baan usoo saaray cilaaq baan soo saaray. Okay, su-aasha aad rabtid xildhibaanka inaad weydiisid adoo soo koobay hal su-aal dhaqso. Aad baa u mahadsantahay xildhibaan Maxamuud Nuur. Waxa i dhaaftay hadda markaad ka hadlaysay faamiliga, aniga faamili baan ahay. At least waxaan sameeyey cross income-ka aan sameeyey like 80,000 anigoo 7 qof ah. Muxuu noqonayaa marka haddaan sameeyey lacagta intaasa? Taasaa i dhaaftay hadday markaad ka hadlaysay. Raalinahow qoyska maaragta 2 qof 150,000 wixii ka hooseeyo lacagtooda si toos baa loo siinaya 2,400. Okay, aad baa umahadsantaa. Waxaa joog meeshaada joog cilaaqo musical cilaaq umahadsantahay. Waxaan soo saarayaa ninka la yihahdo caaqilka guud. Caaqilka guud haddaad maqashid tirada golaha waa kuu saaray ugu. Waa maasantii xildhibaan kale waa salaamayaa. Xildhibaan waxaa rabay inaan ku weydiiyaan barnaamijka gaala baan kasoo galay maybe in hore lagu weydiiyey. Qofkii hadda shaqeeya oo shaqadii joojiyey laakiin 2 sano lasoo dhaafay aa taxi xareyn isagu xagee u maraya dadka ma taxi baa lagu xijiray aa xareysay. Haddii aa waddan ka maqnayd waa gooni, laakiin waddanka haddaad joogta eber haddaytan waa xarin kartaa. Sababta informationkaada haddii lahaynin lacagti laguma soo diray. Muhiimadda waxaa waay 2018-ka ama sanadkii lasoo dhaafay waa inaad canshuur xareysay. Haddii aad xareynin hadda maaragtay fursadan ka faa'iidayso waa inaad xareysay canshuur si aad u weli laheyd dhaqaalahan hadda la bixinayo.
اوكي محمد ديريس السلام عليكم السلام يا دمان هل دمانك سيكوني وانكو السلام يا سؤاشا كوي دينا وحيت هاي لاست يير وكالي العكتة انسا مي قروس انكم كي قادو بقولي كنتنا ها ولكن العكتة تكسي انكا حريه صدن كنت هاي متن عن حريه انك عشور تو حكي عليه ايجا يعني صدن كا بيس تبقودي سمية بقولي كنتا كا وحالا فيرنا ولا السلام عليكم السلام وحالا فيرنا adjusted gross income وحالا ايكرتا خلاص بدل إنه معرفتي كبير إنكم كذا مركي معرفتي اللي صوت دخلك جود أو جدا بيجي أو الغوح السعري ما الله فيرنا ما هاد وحي العكس إنك صوت شيء بدل عدتك حواي gross income كذا وكده وين adjusted gross income okay waxa weeye lacagta markii guud ahaan lacagta ku soo gashay markii laga jiray kharashkaaga iyo waxyaalaha oo dhan lacagta ku soo hadhay ayaa lagu xisaabinayaa adoomaasi saasan u garanay xildhibaan aad doonaa bas halka inta ay u baan doonay inaan ogaado iyo maxaan ku yiraahday account-ka duu direct deposit ama shan bay ugu soo dirayaan Soomaa waxay ugu soo dirayaan ah meshii laga soo xiriir jiray lacagta ugu soo diri jiray ay resta markii ay ku soo dirayaan adoomaasan taa ستار ونيتا اخيرك قلت ستار وتابا فضلا اخيرك قلت اوكي حلبان محمود ادم ما سنت هاي العكس فيدرال كا غورماي اوغو هريسه اي سو غاريان ددكا ولا فيني كرا ان اي ددكا قوبدودا سو غاران ددكا بدنا وكان رجينا وشي انفورميشن كود صح اي هين اونلاين يوحد مرور كبوخسدي بشان حد كو جيرنو الا 15 كيد ان اي سو غاري دونتو لكن سيدي نوت المامين سيستم كود با معرفتي اد قدام بيا اني قادن كرت الى لواتن اسبوع 20 ويكس اني معرفت كنا ماستران وقفل بمعرفت العكت اللي سوق جارسيو دوتكي عنشور تحارينين او قدال دنبان تحارين العكت وضو معرفتي قدال لوغو سوق دراني تاس وحاوي وحاكيني شا حدي اذي انت تشيق لوغو سوق دري جري انت تشيق لديارين ايو ولوغو سوق دراني وفيريفيكيشن كمار ايو حالب بضن با دعي كرا een waxaan rajaynayaa in qof walba maareeyo si tartiib ah ugu faa'iideysan doono website ka hadhow tii loo baahdo inaad gelis direct deposit si loo fududeyo okay marka lacagta loo soo diraya ma hal mid hal waqti ama laba jeer baa lacagta loo soo kala diraya qofka maxalan ba jeego hore aduu noqdo 2000 qof family ga ayaa arurtooda maxalan ba hadii ay afar kun noqoto ma afar kun oo dhan bisha dambe loo soo diray ama si waa hal mar oo lacag loo soo diray maxaa arintaas dhaqaalaan hadda hayno waxa way waa hal mar kaliya waa hagaag okay adduma sayo maxamed iyak waxaan hayna sooyaalo safety banaanka caaliya iyo mulki cadeey mulki baa ugu horeysay hadda ay mar ka dhacday oo golay soo gelooda mulki baa ku hormarinaya safety banaanka caaliya dadku waxay isku wadeeray bari bari na waxu jeeday ma ina ku iloobay mulki nambarka aad maqashid ku fido ku saaray okay adoo ma santay mulki su'aashaad adoo qof walba hal salaam alaykum sooko alaykum salaam alaykum ya mahamud nur wa salaam ya marko hore salaam alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh marka labaad mahamud nur waxa weeya waxaan qaba small company oo traga marka labo qof oo ka magacayga ku caara lacagtoodana aanay igu soo dhacday income koodan hadoon taxiga markii la gaaro ayaan dadka aan qaybsanaa marka income kaas oo dhan aanu igu soo dhaca marka income kaas for example 500,000 amal weyn laba karo tolagri ala magacayga ku caarada income kaas oo dhan maana li xisaabaya mid dad kale aan aan qaybsanay iyaga loo kala xisaabayo iyaga loo kala dhinac ka shaqeystay ee waa su'aal muhiim ah dakhliga waxa lagu xisaabinayaa only adjusted gross income
haddii aad dadkii kala siisay 1099 oo lacagtii aad ka jirtay as part of the 1099 iyana intaasaa loo xisaabinaya. Haddii qarashkii oo adig dhan isku qortay iyo wuxuu dhan adaa isku qortay dakhligaad uu badan yahay adaan mas-uul ka ah, laakiin hase yeeshee adaad maaragtay wixii lacagti kaa baxday aad ka jirtay jeegii oo kuu soo haray incomekii lagugu talagalay shaqsi adaatay 75,000 baa maaragtay lagugu talagalay. Haddii aad qoys tahayna waxaa waaye 150,000, taasitana waa adjusted gross income. Haddaad fiirisado warqadahaada tax returnka, I think number 40 buu ku qoran yahay. Haddii aan dib u fiirso dadaal baan u noqonayaa, waxaan raadinayaa warqada maaragtay tax returnka numberka marka u qoran yahay waxaa ku qoran adjusted gross income number 37 baan u malaynaa. Yep, 1040 waxaad fiirinaysaa meeshay ku qoran tahay adjusted gross income number 37. Okay, waa maasan tahay. Okay, seefta banaanka. Seefta banaanka, hadaad codka maqashid waa lagu saaray kufiyadda. Xildhibaan aad iyo aad baan kugu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aalkaydu waxa weeye, qofku ma wuxuu eligible noqonaya markuu guriga fadhiisto mise isagoo iska cararaya oo coronavirus dhexdhacayo shaqaysanaya eligible buu noqon karaa? Qof kasta oo Mareykanka ah oo maaragtay canshuurta xareeyey oo maaragtay citizen ama ha noqdo qof oo green card ku joogo, qof walba xaq buu u leeyahay 1200. kuxira shaqada waxa weye lacagtaasi ani barnaamijkayga waa ku xiran inaa guriga joogtido aan shaqayn. Okay, aad ba umaadsan tahay. Istaaban iyo taabo aaliya ishaar marka aaliya covid aaliya daa maqashid codka warrinka khalad ban kuu saaridaan lahow aaliya kaa horeysa aaliya tirada golada golaha daa maqashid waa hadli kartaa aaliya. Asalaamu calaykum, malay maqla? waad salaamay xildhibaankana maxamed maasha allah, waan salaamaynaa kulligiina, waan wada salaamay. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, hadda xoolaha naloo sheegay waan hadlaynaa. Waxaan ahay anigu shaqaale muruqmaal ah, tagsina waan xareyn jiray sanadkan 2012-igana waxaan xareeyay maarch 25-keedii. Marka ma si toos akoon nambar waan leeyahay, shaqaale weli waan waan shaqeeyaa, ma toos baa laigu soo dirayaa mise system ah oo laiga rabaa jira inaan buuxiyo? Horta Minnesota ma degan tahay caaliya adoo raali intaadan maxamuud o waxa waayey inaad warqad canshuurta haddaad xareysay intaasaa kugu filan canshuurta meeshu jeega kugu soo dhacayn buu kugu soo dhacay IRS taa soo diraysa lacagtan. Maadaama canshuurtaad xareysay meeshaad ku xareysay gurigaad, haddeeta adresskaada ama haddii aad maaragtay jeeg lagu soo diraya jeegaa lagu soo dirayaa direct deposit haddaad samaysan jirta oo bengigaad lacagta kugu soo dhici jirtay bengigaada lagu soo diraya. xildhibaanka su-aasha aan weydiinaya waxay tahay small businesska xildhibaan waxaa tiri waxay tagayaan hay-adaha non-profit organization sida African Development Center somaa marka African Development Centerka benefitka ay ka helayso maxay tahay marka markay aniga iyo dowladdu ay noo dhexayso? Waxay haystaan maaragtay shartigii ay ku shaqayn lahaayeen oo bangi ahaan oo dhaqaalahaas ay ku bixin karaan. Small lender waxay haystaan, shahaadadii bay haystaan, dowladdana waxay siinaysaa si toose 17% ba iga siinaysaa. Waxay noqonayaan adigu waxba kaama rabaan, adigu waxay kaa rabaan warqadihii haddaad fiirisid shabakada maaragtay ADC African Development Center ama African Development Solutions iyo NDC waa badan yihiin. Waxaad ka heli kartaa websitekan hadda inii tilmaamay oo
mn.gov هذا في رصيد سلاش كوفيد 19 صدح إلى وطن هيدود بلو ترجع لسمو بزنس كا أو أنصوت المامي مقايضة هاييو بابا شوب ينرى سيتا وحسيت وصود البناين نان بروفيت كا ABC أو كلا لمدة كوا سيتا معرف ورقديه بادو قد دينيسا العقتا ما هالعق أو سي أولي دونت حد ما انت ديلة البنين صدن مليون دولار واي وحان روادتك انه اوغادان قفكي حد دولدها ورقديه سا اما انه وحكا مقنادان العقتا ان دكا مستو جيسو دد بدن باد البنية قفوال باد البنية مقالات ان باد البنية سا انه تسي فوضو دي سيدو ورقادات هوري وسي قد بسيدا مهمة وقت انا كفا ايدي ستا Okay, I do my sense. I start when it's after Nicolai Rado, Morgano Baribari, Nicolai Makate, Baribari, Regenesa, Usama with the machines. Okay, Garmagato, Baribari Adam Rashid, Tereza Golaha, Kofi di Bakusar. Salam alaikum, Rahmatullah, Barakato, Hilavanka, one Salami, William Sujar, Jamal Morgan. xildhibaanka waxaan weydiinayaa waxaan mar kasta xareynaa sanad kasto IRS-ta ilmahaana waxaa lagu xareeyaa 4 ama 5 haddii ilmahaaga ay ahaayeen ilaa 8 ama 7 ama 6 ay ahaayeen qoloyinka meesha fadhiyana ay 4 baa kugu filan ay dhahaan IRS-ta markaa waxay soo direysaa 4 clear mise lacagii oo dhan oo ilmihii reerki registration oo dhan ayaa la soo dirayaa والسؤال مهمة سيدني هذا القرآن هو qualifying child qualifying child بمعنى ممكن تبصوا جاده وهذا يكرت إن أفرت في سوكم لكن أفرت في مسوكم لا يسمع إذاعي هذا سؤال وسؤال مهمة دبوا علينا يو عن أوغندون إن شاء الله وح جواب تذا نقول اسمه دام ماركتي أنا قلت له عن كل تريا مروا بمركع عشرة حرينا يسع عروت هذا كله كهاريسو sababta haddii tii wax kasta is bedeli kara waxa u baahan tahay mar walba wixii information ka muhiimkeeda ah ama waxba ku helin information kaas waa loo baahin okay garmaqaate waa faahmay okay kusoo ya kale garmaqaate iyo warsama ugu dambeeya marka garmaqaate tirada dam qashid waa garmaqaate bana maqasha ha ay kusoo xildhibaanka waa salaamay iyo golaha dhammaantiis qofkii sakiska weligiis xareysanayay oo IRS-ta federaalka hadda ay tiraahdee maarifaanka ada hibiyu baa ku sameyna oo warqad u soo dirtay waxna kaa maqaldan inaad xareysatay waa shakine ma aragtay review baan ku samaynaynaa qofkaasoo ma wax horlo inuu saxo u baahan yahay mase ayagana ma aragtay lacagtaana waa joojinayna saasoo kale ilaahay review ku samaynayna dakhli yaa fiirinayaan maadaama dowlad way ogtahay intaad shaqaysay sanadka hadii aad qaadanaysid check waxaan rajaynayaa inay kala saari doonaan currently wixii aad maanta xareysay ima muuqato wixii qoraalkan aqriyay wixii maaragtay qofkii aad review ku jiro in lacagtii maaragtay uu qaadan lahaa stimulus package loo diiday taasaytana waa su'aal muhiim ah لكن أنا يا ديم مقتو تحسيت محقورن لها أنا جو ما عرفت هي حلو تندب جدال وفيرن دهنا لعكت هذا ستة أسبوع ده اللي دهنا أوه ما فهمتي أوكي سارو النوت هابو سويالو حملينا بريبري إنه نويدي بركة ورسمة ودبة أوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلي مغلا سمع وما سنتين حلبان محمد نور وكو سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا كعيام حد علمي يا مروة بقينا تأبديت من سوسي ست ومدى صوماليد وفايدي ست أدبان كعيام حد علمي يا وحانكو هجيني يا مالك ولو صارينا تقديد تامر كان كنت بسؤاش انكو يديني وحاوي سؤاش عن ايقا ما ايمانين عن صاحبنا هبا هدا عن ايقا حنبار سنو افريكا جوغا وحولي يا هيدات كمرايكان كافريكا كنول oo laba tan saddex sano ku noolaa lacagta ma helayaan qofka weydiinay waa qof suuusan weey mareekan
qofka citizenka mareykanka aada canshuurta xareynayay wuu helaya lacagtiisa mar walba waa inuu maaragtay qofkii canshuurtiisa iska xareeya hadii uu maaragtay xareyn jirin oo maaragtay hadhowtii looga baahan yahay inuu xareeyana waxaan rajaynayaa si degdeg ah oo maaragtay qof walba muwaadinka maraykanka waxaa la rabaa in lasoo ogaado wixii dakhliga soo gala ama waddanka ha joogo ama dibadda ha joogo hadduu canshuurtiisa xareeyo waa la siinaya hadduu qaadan jiray SSI taas waa su-aal kale laakiin qof walba oo shaqaysan jiray oo maaragtay income tax xareyn jiray zero income tax bay wax soo galayn inuu xareeyo baan u malaynaya sababtay qof walba muwaadinka waxaa laga codsaday inuu xareeyo 2018 ama 2019 micnaheedu waxaa weeyey dadka SSI baa laga saaray in la ogaado qofkii qaadanaya meesha loogu soo diri lahaa ha xareeyo canshuurta hadhowtina maaragtay zero hadday noqotona maaragtay waa systemkii loogu soo diri lahaa bay maaragtay meesha geelaa insha allah ok aad umasahay bal waxaan u yeerayaa isug indhadeeq oo maalinla su-aal rabtay inuu ku weydiiso kor baa saaran tahay indhadeeq ee haddaad diyaar tahay maxamed nuur waakan su-aashii aad u qabtay bal weydii thank you soyaal abo muxuu ahaa macaawa ma rabin laakiin thanks in ay xasuusatay maxamuud waa ku salaamay aboowe hal su-aal oo ku saabsan dadka seniorka ah may maqashiin horta algma lahaa ok dadka qofkii qaato retirement supplement income SSI dankaan ahayn oo maaragtay lacagtiisii shaqada ah welina uu shaqaynayay 20 hours qofkaas ma qaadanaya lacag dadka la siinayo 1200 su-aasha waxay ahayd soomaahan social security income there's a two social security income way moogtahay waa garanaya waxaa waa mid waxaa la dhahaa social security oo SSI iyo maaragtay social security income caadiga ah yes ama qofkii qaadanaya SSI waa la siinaya qofkii qaadanaya social security benefitskana waa la siinaya ok so 1200 helayaan ha ok ok thank you abu soya maxamuud thank you ok ok aada umastaar wadi taabo ninka la yihaahdo waxaan umaa laba qofaan ugu dambaysiinaynaa shire iyo ninka la yihaahdo dhegdheec dadkan ma kala harayaan sooyaalow ok baribarina maantuna gacanta u saarna gacanta baribari su-aashiis waa weydiiyey baribari uu weydiiyey adaan u weydiiyey ok shire ku soco shire baan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaada ku darin waxay maya bahalka dhegaha igu jiraa malayna inuu isaga yahay mam noqonoqonaayo intaadan bilaabin odaygii weynaa ee abwaankii soomaaliyeed cabdiqaadir nuraanina waa u baahan yahay safka soo gala gacanta taagta isagaan ku xirayna cabdiqaadir nuraani baan ku xiri doonaa dheer iyo cabdiqaadir nuraani ku soco markaa shiro asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu xildhibaan aad iyo aad baan ku salaamaya walaalo anigu wax kale ma aha kaydii waxa weeyaan citizenka markaan qaatay baan magacyihii ciyaalka intaalkan aan ku dhalay baan bedelay magacii qaxootigan ku jiray baan ka bedelay marka wuu daahay maxkamadii waraqda caddaynteheed bay la daahday ilaa saacadan weli ma buuxinin tax returnkii marka haddii marka aan buuxinin tax returnkii ma afektiraynaya lacagtaas inay daahdo oyna isoo dhicin laakiin anigu incomekayga waa way yaqaanaan in badan waa buuxiyay tax return taa su-aashii maayo su-aashii waxa weeyaan maadaama aan la daahay ilmihii magacooda aan bedelay maxkamadii waraaqdeeda haddaan qaatay oon weli aanan buuxinin lacagtaas maxay ku xirnaanaysaa inaan halka buuxiyo tax return inaan buuxiyo soo isoo dirayaan lacagtan waxay ku xiran tahay tax return hore haddaad xaraysay anigi shaftiyan ahaan welifeyda ma xarayn waan rajaynayaa ilaa july baa maaragtay dib loogu dhigay july 15-keeda baa canshuurta dib loogu dhigay laakiin inkastoo aan rajaynayo isbuucan iska dhamaystiro waxaa ila fiirinayaa incomekii soo galay 2018 lacalaa hadda maanta isoo diri rabaan waxay adeegsanayaan sanadkii lasoo dhaafay canshuurtii aan xareeyey haddii aan xareynin sanadkan adigoo kale maad xareynin sanadkan haddii aad sugaysid lacagta waa lagu soo diraya waxay isticmaalayaan
tax returnkii aad xaraysay sanadkii la soo dhaafay. Ama Cabdiqaadir Nuraani baan siyamse degdeer degdeer ba horeysa degdeer baan siinaya. Cabdiqaadir Nuraani waa kusoo gabagabeynaynaa degdeer baan siinaynaa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa duwanta qof kale yuusuf dacaan star fartaaman. Okay. Waay degdeer hadaa nambarka maqashid. Bakuraa tigtay miyaaba? Morgan. wax yar iga raali ahaada muhiim hal waxaan rabay maxamuud oon ku saabsanayn waxaan lacagta ah oo for the childrenkeena iyo iskuullada ku saabsan haddaan weydiin karo waa inda deeq way weydiin kartaa okay mas-uuliyiinta miyay ogoshihiin Okay, very quick way. Mahamud Aboue, there I work with the organization no Minneapolis and the Ghana High. Client here Budan or Waha Jirta, the very important ALK and Mokta in a focus garain of the anti, ALK computer associate, Gurihi Bechogan, Walidin Waha Jirta and Akon Ulahain, the Bata Budan Bab and Kayabena in a ALK and Kubado, or graduation code Yarado, or Elmi go the Yarado. Because Mayakana waalidiintiina ma yaqaanaan iyagiina under 18 kuwa badanaa ku jiro oon is-caawin karin oo qaxootiyo badan ah marka iskuullada xaggeeda weeyaan waxaan u socdo ma jirtaas wax u diyaarsan oo at least conference video ay kula shaqayn karaan ciyaalkii because ciyaalka iyaga dib dhac weyn baa ku dhacay arrinta waa su-aal muhiim ah arrinta sababtaan ku dhahay su-aashaas way weydiin kartaa dib weyn baa meesha ka jira caruurtii hadda Minneapolis Public School waxbarashada waxay u bilaabanaysaa isniinta dib u bilaabanaysaa meel iskool la aaday maahan waxaa loogu talagalay kombyuutarada alxamdulillah qofkii awoodi kara kombyuutarkiisa caruurta usoo iibsanaya qofkii aan awoodi karinna Minneapolis Public Schools waxay ka ballan qaaday in guriga qofka maaragtay loogu keenayo qalabkii ama kombyuutarkii uu isticmaali lahaa hase yeeshee dad badan baa dalbaday oo dhan kombyuutar smart garanayno warqadihii baa la siinay ani waxaan rajaynayaa waalid kasto oo dhigta Minneapolis Public School inay ka codsadaan kombyuutaradaas caruurtaas in loo faa'iideeyo maadaama dhaqaalihii waxbarashada ee gobolka ay ka imaaday iskoolada la siiyey hadday u baahan yihiin dhaqaale kale oo kombyuutarada u baahan yihiin waa naga soo dalban karaan iskuulada charter schoolska oo qaar kamid ah oo diiday inay isticmaalaan kombyuutarada dib baan ugu noqonaynaa maadaama fursad la siiyey la dhahay warqadihii waxa isbuucii baad siinaysaan taas waa su-aal maaragtay u baahan in laga dabagalo hase yeeshee waxaan rajaynayaa waalid walba mas-uuliyadda waxbarashada caruurtaada maanta gacantaada ku jirta meel iskool la geynay maahan caruurtii guryahay kula joogaan inaan ka yareyno televishinka inaan maaragtay la fariisanno inaan waqti fiican la qaadano oo aan waqti maaragtay waxbarashadooda ka warhayno soomaalida guud ahaanna waxaan ka codsanayaa dad isku xiran ma nihin markay noqoto volunteer dad badan oo waxgarad oo guryahooda joogo waxay u faa'iideyn karaan qoysaska baahida hayso in qof walba maaragtay isxil qaado oo dhaallaana waqti baan hayaa waqtigan inaan u faa'iideeyo caruurteena waa muhiim waxaan rabaa inaan sameyno website ama mail oo link supporting the students waxaan rabaa qofkii caawin rabo ardaydaas inaan sameyno nidaam oo telefoonka ha noqoto ama ha noqoto zoom qofkaas inuu ugu faa'iideyn karo caruurta maaragtay u baahan in laga caawiyo taasaytana waa codsi maaha Minneapolis keliya maraykanka oo dhan oo hadda ku jiro shelter in place oo dadka loo maaragtay guryahooda joogo waxbarashada caruurteena waa muhiim qof walba waxaan rajaynayaa inuu waqtigiisa maaragtay qaaliga ah u faa'iideeyo bulshada iyo caruurteena baahida hayso aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa su-aashaaseeto waa su-aal muhiim oo inoo talana oo dhan thank you so much walaalo aad baad umahadsanta okay degdeer baan kusoo gabagabeynaynaa okay degdeer waxaa ka horeeya Cabdiqaadir Nuraani soomaa soo yaalo Cabdiqaadir Nuraani kofeed waa iska dhigay gacantii oo dejiyey okay okay haddaad Cabdiqaadir Nuraani su-aal qabtid star 5 mar labaad haddaad qabtid ana soo saaraya waaba u jeeda odayga waa soo saaraya wuu taas okay ana saaraya okay kofeed aanu saaray Cabdiqaadir Nuraani korba saaran tahay su-aal haddaad qabtid Nuraani assalaamu calaykum maleen makhlaa
waalku baqala xilibaan kuna ku baqalaya mudane wax salaami salaan kadib waxaan rabay inaan ku weydiiyo marka dadkan oo SSI ga qaato markii qofka oo head oo yiri yahay oo jaabil uu yahay mu ku jiraa mase waxa way dadka waaweyn lilo ogolaaday taa waaye markaan ka hadlayna dadka maaragtay loo ogolaya xareynayo waa da'da weyn waay maaha caruurta yar sidaan maaragtay ognahay waxaa loogu talagalay qofkii da'diisa ay weyn tahay about 18 waay qofkii 18 jir ka weyn baa loogu talagalay as an individual in loo xisaabiyo ma qofka waaweyn yahay laakiin waa disabil oo waxa waaye nin oo sariir saaran waayo da'diisana da'diisa waa 35 hadduu ka weyn yahay okay qofkaas waa recipient of SSI yeah waa loogu okay waxaan maqlay waayeel kale in la siinayo oo may qofkii qaadanayo da'diisa ka weyn tahay 18ka SSI qaadanayo waa individual oo kale baa loo xisaabinaya okay mudane waa mahadsan tahay maxamuudna aada u mahadsan yahay saasa noogu yimaado haa asalaamu calaykum asalaamu ya xildhibaanka su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan ma aan xiraynin muddo citizen america citizen baanahay ma aan xiraynin cashuur muddo 10 sano ah marka ma inaan xireeyo oo kabacdi markaasa hadda inaan zero income dib u xireeyo ta kalena waxa weeye ma hal bil baa lacagta laysi siinayaa mise waa inta arrintani jirto coronavirusku intay doonto waa noqotay sida sharciga hadda u qoran yahay waa only one time payment gadaal baan filanayaa markii tan ay shaqayso hadhowti dib un isugu noqdo laakiin hase yeeshee haddeertaan waa wax oo xadidan oo loogu talagalay shubti kasta oo mareykana hal su-aal ma ku darsan karaa walaal oo kale may sarwan noo saabo aniga waqtiga nagu yaryahay dedegdheri dad kale waa u diidna waa maadsanta sarwan saabo maxamuudo su-aashii ugu dambe anaa ku weydiisanaya ilan anuguba bini aadin baan u nahay my question is I made over $150,000 last year but I haven't filed my taxes yet asoomaali ku weydiiy dadka waa mahadsantahay sooyaalo maxamuudow lacag $150,000 ka badan baa sameeyey sanadkii hore oo grosser my gross income laakiin weli ma file gareynin this year marka waxaana maqlayay trump oo waqtigii dheereeyay ilaa July 15th ka dhigay what is my case I mean 99,000 baan maqlaya qofkii ka yar sameyun baa wax loo goleya over $150,000 ku jiraan oo gross incomeka waa kuu soo celinayaa haddii aad shaqsi tahay waa 75,000 only waxa adjusted gross income ma aad dakhliga dhan kusoo garay waa dakhligii marka aad ka saartay maaragtay small business qarashkaada dhan markaa ka saartay qofkii sameynayo $75,000 full amount buu helayaa intaas wixii ka dambayso oo boqolkii dollarba maaragtay adiga more than $75,000 $5 baa lagaa jarayaa boqol kun markaad gaartid eber bay noqonaysaa inaad fahamtaan umalayna boqol kun markay gaarto waxaa noqonaysaa inaad waxba ay kusoo gaarin lacagta la fiirinayo maaha midda guud adig kusoo gashay oo self employed aad ahayd ama meelo badan waxaa la fiirinayaa adjusted gross income inaadtaasmid kalaan kugu daraya haddii aad u malaynaysid tax returnkaada sanadkan baa maaragtay kaga fiicanta sanadkii lasoo dhaafay dadku waxaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa
inaad sanadkan ay tankirtaada si degdeg ah u xareysid. Sababta sanadkan baa la fiirinayaa intii warqadaha sida lagu soo dirin bisha aan haddan ku jirno usbuuc soo socda bay maaragtay aan rajaynayaa inay soo gabagabeeyaan. Okay, I'm going to thank you for the question. inta ku xiran oo meelo badan ka soo galeysa Yurub iyo dalka America ama qaarada America Canada iyo Mareykanka aad u maasiin dhammaan timba intaas ayaan barnaamijkeena aan caawo ugu talagalay inaan su'aalaha ku weydino xildhibaanka uu inoo ku dhamaaday xildhibaan Maxamuud Nuuxna aad u maasiin yahay intaan dib kale u kulmi doono waa wariye sooyaal Morgan oo dhinaca farsamada iga taa kureeyay iyo warbaahinta 77 waxaan leenahay isma dhaafno.